salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marwooyin meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka s b c uu ku leeyahay magaalada boosaaso warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah mahad yuusuf bile qodobada warka ugu doorkaroona waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda puntland oo sheegay inay isku milmeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya iyo xarakatul shabaab madaxweynaha koonfur galbeed oo shahaadada xildhibaannimo guddoonsiiyey xildhibaanada labada aqal ee soomaaliya ku mateli doona dowladda koonfur galbeed madaxweynaha somalilan oo guul ku tilmaamay socdaalkii uu ku tegay dalkaasi maraykanka xilli uu dib ugu soo laabtay hargeysa dallada ururada rayidka ah ee buunsa oo magaalada garowe ee caasimadda puntland ku qabatay dood ku saabsan doorashooyinka soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaa mudanayaal iyo marwooyin ku maqli doontaan warkeenna fidnimo hase ahaatee qadar adeega bulshada mar kale kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marwooyin meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan warkii oo fidsan madaxweynaha koonfur galbeed ayaa shahaadada xildhibaannimada guddoonsiiyey xildhibaanadii ku soo baxay labada aqal ee dowladda federaalka soomaaliya kana soo baxay koonfur galbeed wariyaha iyaga cabdiqani boos ayaa warbixintaasi noo diyaariyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa xildhibaanada labada aqal ee ka soo baxay baydhabo iyo baraawe koonfur galbeedna ugu mateli doona labada aqal ee heer federaal kula kulmay magaalada baydhabo ee xarunta maamulkaasi lafta gareen ayaa kala hadlay xildhibaanada qorshihiisa siyaasadeed ee maamulka koonfur galbeed waxaana uu guddoonsiiyey madaxweynaha koonfur galbeed shahaadada kumeel gaarka ah xildhibaanada labada aqal guddoomiyaha guddiga doorashooyinka koonfur galbeed ee sid ayaa markii uu soo dhammaaday shahaado guddoonsiinta xildhibaanada la hadlay warbaahinta maanta ay taariikhdu tahay 26-kii maarso maalin sabti ah maaragtay sida aad la socotaan waxaa noo soo googooyey 15-kii maarso doorashadii labadii gola koonfur galbeed 7-todobaadkii xubnood aa noo soo gabagabay maanta ay taariikhdu tahay 26-kii maarso waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeelgaarka ahayd oo ay isla siixeen sid iyo fid guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo labadeeda garab taagan cali iyo yuusuf iyo anigoo ah yuusuf cabdulqaadir maxamed ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday koonfur galbeed shahaadooyinkoodii 8 aqalka saraha iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah 5 qofood oo ka maqnayd magaalada baydhabo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore maxamed mursal fawziya maxamed sheekh iyo 3 qof kale ayaa maanta naga maqnaa iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu diraayaa dhammaan shahaadooyinka waa bixinay 77-dii xubnaan si nabad ay ku dhammaatay waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed xafladna u sameeyey oo maaragtay qada ah ay kasii dambayso xaflad kale oo maaragtay sugootin ay sameyn doonaan marka sidaas shir jaraa'idkeen arrintaas ayuu ku saabsan yahay waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdiqani boos s b c madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo gaaray magaalada hargeysa ee xarunta somalilan ayaa guul ku tilmaamay safarkii uu ku tegay dalkaasi maraykanka wariyaha iyaga warsame laacdheere oo somalilan nooga soo warrama ayaa hargeysa warkaasi nooga soo diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo wafdiga hogaaminayay ee safarka qaatay tobaneeyada cisho ku jooga dalka maraykanka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada hargeysa waxaana soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya somalilan shacabka caasimadda hargeysa iyo shacabka jamhuuriyadda somalilan oo safaro dhaadheer u soo galay siday uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisan ka soo kicitamay dalka maraykanka madaxweynaha oo shacabka somalilan iyo warbaahinta kula hadlay
booqday afaafka hore ee ciigaal international airport ee magaalada Hargeysa wuxuu guul ku tilmaamay safarka uu ku tagay dalka Mareykanka wuxuuna ka warbixiyay guulihii ay ka soo hoyeen socdaalka uu ku tagay dalka Mareykanka iyo waxyaabaha uu soo qabsomay dadka Soomaaliyeen iyo inta Soomaaliyeen jecel iyo inta xaq u heysa safarka uu u ahaa mid guul oo ahaa oo taariikh la gelin doona caalamka Soomaaliyeen oo wuxuu ahaa mid dhabarka jabiye oo kalmiye walaalayaal haddii in badan oo inuu soo halgalaynay iyo sanado badan oo inuu halga naf iyo maal baa soo halgalay iyo sanado badan oo inuu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadeeyaynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhimaayeen oo dadkeena u adkaysanayay oo qof walba Soomaaliyeed oo gurdaha jooga ama dalka ha jooga u dhawaan dhigayay maanta waxaan ugu bishaareynayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee superpowerkii aydaa naga leeyahay dowladdii adduunka ugu weyn inay maanta ma soo jeedaan ama dadkaas kadib ma doonayo ma qadarihii ma maqlay aragii ma arkay wixii ka dhacayay dalka Mareykanka walaalayaal shalay haddii hadalkeena aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeenu uu ka haystay dowladaha waaweyn maanta waxaad arkaysay iyada oo dhagaha dowladda Mareykanka ay aad u faaracaysay oo dhegaysanayaan codka Soomaaliyeed iyo dareenkooda walaalayaal hadday dad badan oo hore u jireen waxyaabaha dabaysha halgalayna haysaa waxbaa naga siiya waxaan idinku bashaareeyaa maanta dabaysha inay dabdhabarka inaga hayso inay riixayso erayga faruu socda guusha waa inay yahay walaalayaal waa arkayseen waxaan idinka maqnayn muddo dheer soo xishaa mara cisho saddex xishaa la socday dhexal in jiro mayaane intii kaleena hawlgalay waxaanu galnay saddex iyo labaatan shir oo aan la galnay waxyaha kala duwan ee dowladda Mareykanka iyo baamishankooda iyo jaamacadahooda iyo macahdooda baarista iyo hal shir oo jimcada qulaha dhexayso mid waran ahaa intaa waxaa noo dheeraa intaa in ka yaran oo habeer iyo maalin ah oo igu badaayeen dadkii Soomaaliland jeclaa u halgamay ee qabajooda ahaa oo meelo badanaysa igu gaar ahaan dalka Mareykanka dhammaanaysa imid iyo kanada iyo qaar waliba meelo kale ka soo jeeda intaas intaa todhowr jeefaxyad ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalaa nafsi jeclaysana saamuwadi waxaa dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Mareykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Soomaaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtahay ama goobjeeg baanu ka mahay waxayna soo fareen nala sugaya maanta waa ictiraaf oo qura baryadu kuma maariman waxna seeyadu kuma maariman la taageeradu kuma maariman intaba aan la yaadhisanay ummaddaas xaq waxa wada dowladdii qaranka waday baa jiray ictiraaf magamada ay diidaya waxay yidhaahdeen maanta isuukan horeysa wax barwala wixii oo kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaar gareeyo hawlahaas aboodna waa xamse diyaar mahay inaanu wax wal oo nabadooda qabsaan baa isla qabsano annagoo karaama iyo ixtiraam oo isqadariyana inaanu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin kow hadday siyaasada guud tahay hadday nabad tahay hadday amniga berhiba iyo badana tahay hadday baa mushtar tahay hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho intaba waxaanu diyaar u nahay inaan nabadooda isqadariyana inaanu wadaagno oon hawsheedu bilowno oo aynu qol warqa qaadano oo dowladda wajiga loo bilaabo maantase waxaan idin ku yeedhay inaanu albaabka uga furno oo aanu u baahanahay inaan iskaashana dowladda dowladda taasaan ii sida oo idinu arkaysay walaalayaal waxaa goobjoogta loo wada haysaa telefoonada iyo internetka ku haysaa in dowladda Mareykanka labadeeda gola baarlamaan senatariska iyo kongareesku ay laba sharci oo ay ku falayaan dowladda in degdeg Soomaaliland meelo wax loola qabsado oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dowladda waxaa arkayseen xeerar ama farrimo loo dirayo oo dareyaasha Mareykanka ugu dirayaan muddad yare aanu joognay in ay dowladda dowladdu si weyn wax loola qabsato oo hawlgasho Soomaaliland iyo war cidda u soo maraynin
ورسام سعيد علي وررك ورباهن تي اس بي سي مقالة دهر قيزة. وزيرك وزارة مالية بوتلان حسن شيري أبقال وكسوغان مقالة بوصاصو أيا شيغي إنا يسكو ملمين دولة فدرال كالصوماليا إيا حركة الشباب وريها يغا أحمد محمود نوني أيا وربحين تاسي إيغا يا wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland Xasan Shire Abgal ayaa waxa uu sheegay in uu jiro isku milan dawladda federaalka iyo xarakada Al-Shabaab sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dane uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya isla markaasina uu yahay isbeddel doon isagoona sheegay in uu san jirin sharci u diidaya isagoo haya xilka dawladda Puntland inuu u tartamo tan Soomaaliya waad ka warhaysan waxa ka socda hadheer ee wadanka waxa ka socda ka warhaysan ee xilmaan gabar ah waxa loo gur meeshaas waxa lagu doortay intaas oo xilibaan waad ogeysiin hal kursi ba konton konton iyo qof xasaareel magacsiiyay wax qaar xuyu dil ah kama dhicin way gabar kaliyeed maxaa gabadha maxay gabadhu intaas oo siyaasiyiin waaweyn oo caan ba meesha lagu doortay siyaasiyiin waaweyn oo caan ba meesha waxay ku waayeen kuraas ku waayeyo oday goodax ah iyo waa u jeedeen halkaas oo ka huleelay waa u jeedeen way gabadhan loo miskiinta kaliyeed loo dilay maxaa gabadh kaliyeed galabsatay bay idan boqortay maxaa kaliya loo dilay waxa soo dhanbaaris bay u baahan yihiin wadanka oo dhanba isku dhex jira waa ay loo galay airport loo galay wadanka see loo galay see wiilash u yimaadeen wadankii oo dhanba isku dhex jira wadanka saa isku dhex jira marka wuxuu baahan yahay isbeddel buu baahan yahay isbeddelkaas uu yahay qofkii Alla u garto ba buu noqonaya laakiin budan waxay ka mid tahay dadka isbeddelka doonaya ha tartamo madaxweynuhu laakiin ummadaas weeye ummadaas oo dhan isbeddel oo dhanba isku tiima waxaa la rabaa bal tiimkan hadda isdhex galay oo iyaga iyo nimanka aad aragteen oo culimadii iyo gabdhihii iyo taariikhdii Soomaaliya dib ugu noqda birmageedyada la jiray waagii Soomaaliya isdili jiray dadka waaweyn caruurta dumarka inta lama leen jirin waa markan qabaailka isku leen jirnay iska daamaanta oo diin laga hadlayo oo diin gabar lagu dilayo oo diin Shiic Cabdinaasir oo kale lagu dilayo iska daa waxa saa isku dhex galay waxay u baahan yihiin ciid ka naxaysa oo waxa kala saadha oo hadda waa la kala garan la'yahay la helo niman Alla ka furtay oo dagaalamaya ummada laynaya oo la yaqaano la iska dhicinayo iyo ummadii kale oo diyaar ah oo dadka iska dhicinaysa iska dhicinaysa malkamood ma cid baa celinaysa yaa noolaanaya yaa isagu gacantiisa ku haysan nolosha haddaysan jirin waxaan waa in iska dhiciyaa waxa isku dhex milmay oo ah dowladda hadda jidha iyo shabaab isku dhex milmay waxaan rabaa isbeddel inuu yimaado isbeddelka marka yaan shaki la gelin yaan war been la sheegin madaxweynuhu hays casilo madaxweynuhu saahal yiraahdo waxaa moodaysa marka kelmaadka la leeyahay in ay jiraaniin dad raba in sidaan wadan ku sii jiro shabaab iyo dowlad isku dhex jiro aan la kala aqoon ku sii jiro madaxweynuhu waa tartamayaa madaxweynayaal Puntland oo ka horreeyay baa jiray oo tartamay oo goorta ay heleen kursiga dhiibay baa jiray sharci iyo dastuur baa Puntland leedahay oo sharci iyo dastuurka dhinac loo dhaafinbayo cidi dhaafimayso waana la tartamayaa haddii baa qadarayoy waana la bedelayaa ilaah idankiis noocaan isku dhex milmay oo ummadii laayay oo siduu ku laayay aan dhahayno awooddoodii baa lagu laayay shakiga kale xagga iska dhigo dadka qayb sheegaan xagga iska dhig oo waay gabar loo dilayaa goodax jooga hebel jooga cali jooga geed jooga faarax jooga oo raggaasi ilaahay anagu ma rabno in la laayo oo kuma faraxsanin laakiin waay siyaasiyiinta caanka oo la yaqaana ay magaalo dhex marayaan gabarna loo dilayaa shaki weeye shakiga marka halkaa iska dhigno waxay gabeen mas-uuliyadihii loo dhiibay bay gabeen marka ummadda mas-uuliyadihii loo dhiibay gabtay in la bedelo cidda ka soo horjeeda iyo cidda wax kale ku samaynaysa waa cid dalka u ah in shabaab u taliyo dalka. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta S B C, Boosaaso. Dalada ururada rayidka ah ee Bunsa ayaa dood cilmiyeed looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku qabatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray. Dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Bunsa ayaa magaalada Garowe ku qabatay dood ku saabsan qaabka loo maamulay doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dooddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin hore xil lagu soo qabtay Puntland, nabadoonna iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu falanqeeyay qaabka uu ku imaan doono guddoonka cusub ee baarlamaanka 11aad ee soo socda. Xildhibaanadu marka situation-ka ay joogaan haddii ay ka fekeraan waxay soo saari karaan waxa maanta laga filayo oo dadweynu ka filayaan Soomaaliya wax ka duwan oo ka fiican bay soo saari karaan. Laakiin saameyn aad u weyn oo kala qaybsanaan ah oo waxaa jirta
dadka sida loo soo saaray loo kooxeeyey oo loo qabiileeyey oo loo maxaa ku raay siyaasadeedo nin walba oo maaragtay sharaxani dad gaar ah uu ama maaragtay gacasaar la leeyahay ama uu soo saaray waxaan wanaagsanayn haddaanu samayno waxaanu wanaagsanayn unbaanu la kulannaa oo maxsuulku u noqonaya xildhibaanada meesha aanu geysanayno haddaan tafaasiisha hoose u dhaco waxaa laga filayey dad broses saxa lagu soo doortay si qanaacale bulshada inay matalaan dabeedna umada ay u shaqeeyaan haddii xildhibaanadeennii badeecad laga dhigo product la leeyahay oo la samaystay de productigu waa wax la leeyahay anagu meesha producti lagama rabin oo ma aanan filaynin waxaanu filaynay producti sameeyayaal in meesha aynu geysanno waxaa baarlamaanka soo galay dad qaarkood dembiye loo haysto weliba dembiye aada u waaweyn loo haysto baa soo galay waxaa soo galay dad kale afkaar duwan oo qaarkood ciidama yihiin oo qaarkood ay yihiin dad ka tirsan hay-ado sirdoonka oo kale ah waxaa soo galaya dad qaarkoodna maamuladu intooda badan iyaga dadka la soo baxay iyagoo kooxaysan oo nin walba intiisa uu kolay kaara ku wato iman doona waxaasoo dhan marka laysku dar marka labay noqonaysaa sida ustaad faaraxna waa taabtay inay noqdaan dad bisil oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo mustaqbalka ummaddan ka fekera sidaa daraaddeed go-aan xora qaata oo dalkan hoggaankiisa baarlamaanka iyo guddiyadiisa iyo doorashadaba u doora qof fiican oo ay taasi keento marka inuu soo baxo dad dalkan wadi kara oo ka bedeli kara ama sida ay u kooxoysan yihiin oo u kala qaybsan yihiin oo gurubada u kala yihiin oo qaarkood dembiyada loo haysto oo qaarkood warlords yihiin oo qaarkood la keensaday in ay baarlamaankana sidaa u kala qaybsamo dowladnimadii soomaaliya ee ilaa 2000 soo koraysay oo marba wax lagu darayay oo mar dibadda laysku dooranayay oo mar gudaha laysku dooranayay oo mar xildhibaanada 500 ahaayeen oo mar 275 ahaayeen oo mar ay dad fiican soo baxayeen inay dhunto oo soomaaliya ay ku noqoto god kale intadoodan ayaa sidoo kale lagu lafaguray sharaxaada madaxweynaha puntland saameynta ay ku yeelan karto dhanka puntland madaxweynaha musharaxnimadiisa inuu federaal isu sarafo kuma sabna wax dhibahyo horey bayna inoo soo maday sida walaal faarax sheegay laakiin aniga hadday tashigayga ahaan lahayd waan jeclaan lahaa madaxweynuhu isagu maanta halkaanu madaxweyne ka yahay federaal mar walba in cil loogu talagalo oo la dhiso oo laga hawlgalo saxbay ahaan lahay laakiin isagu inaanu noqon cid kale inuu dhiso aragtidaas anugu waan qabi lahaa hadday aniga taladayda ahaan lahayd ma aysan noqon meesha inaynu cid ku leenahay aynuna jirnana waxa inoo ku habboon oo doorka ah oo aynu ku leenahay aynu ka qaadanana fikirka anugu waan qabaa madaxweynuhu xaq ma uu leeyahay mise xaqu ma laha xaq ba uu leeyahay wax diidaya sharci ahaan puntland ha noqdo ama soomaaliya ha noqdee madaxweynaha puntland inuu isharaxo ma jirto laakiin su-aashu waxa weye dhaawac ma ku tahay puntland waa ku tahay oo puntland waxay ku tahay madaxweynaha 5 sano loo doortay waa lagu dhaariyey 5taas sano wax badan buu runtii 3 sano hadda uu joogay uu qabtay madaxweynuhu hadduu 4 talaabo qaado waxbuu reebi kara waxbaa noo cayban kara midda koowaad waxa weeye faarax baa tagay inuu daaweeyo dhaawacii doorashada ka dhashay waxaa laga rabaa wax fara badan baa la tirsanayaa dad fara badan baa wax sheeganaya inuu xoog saaro waqtigoo yar weliba isagoo yar inuu daaweeyo waxyaalihii ka dhishay doorashadaas oo isku dayo ilaa doorashada isagaa maamulay cid kale ma maamulinin dhaqanna inta badan lama maamulinin qodobka laad waxa weeye dowladdii puntland oo laga naqaystay in dib loo dhiso guddoomiyaha dalla dowrada barashada reerka ee puntland ee punso oo madasha soo xiray ayaa sheegay in la baal maray dhammaan heshiisadii la gaaray dooda waxay dood qiimo badan waxayna u tahay macnaha furiin inaynu wixii dhacay oo ka dhacay puntland ama soomaaliya in laga hadlo waxaana aaminsanahay hadalka waxdaweeya oo hadalka markaan hadalno oo la wado oo bilowbay ahayd maynan diyaarsanayn weliba degdeg baa iska jire in la wado oo wax ka soo baxaan oo xalal markaa imaadaan wixii dhacway dhaceen waxyaabaha kaloo micnaha socda iyo lafteeda duruufaan ku noolnahay inaan la eegno waxaan oran lahaa heshiisyada horta oo runtii anu aada baan ugu dhex jiray bilow ilaa dhammaad dhuusamareen maalintii la tegey ilaa kii uu dambeeyey waxaan oran karaa wax allaali waxay lagu heshay lama filin manaa runtii heshiisadaas micnaha habraacyada la suubiyo dhan gees baa laga maray waxaa kaloo iyadana aada u jirta heshiisada qaarkood oo september 17 suu u sheegay wasiir cali waxyaaba ku qornaa waxay ahaayeen totali wax ummadda aan khalad ah oo hadda wax taagan ah oo heshiiskaas wuxuu ahaa nin walba waxaaga qoro cabdulla cagaaran s b c garowe
مسؤولين كترسن بوتلان ايا وحا اي كاقايب غالين حارون عصوب او اي فورتي شركة دا معمعان كاي حلو كسمايو مغالا دا تنبوصاصو وريها ايغا خضر عبدالقادر ايا وحا او كاقايب غالي حفلة دا سفرتان كقوبت عصوب اي حلو كسمايو كفريسي مغالا دا تنبوصاصو وربيحنتنا نوغا دياريي مناسبة دان او اهيد متسيوين لو سو اغا سما ايا سرسما حاريق اللوغو جراي xarunta shanaad oo ay shirkadda xal uu kismaayo ka hirgelisay magaalada Boosaaso aan xariga goolina xal uu kismaayo shan oo kamida baad xal uu kismaayo xaruntan cusub oo diyaarsan qaab casri ah lagana helayo adeegyo kala duwan ayaa furitaankeed waxa ka qayb galay masuuliyiinta rugta ganacsiga Puntland saraakiisha amniga ee gobolka Bari isimo culimo ganacsato dhalinyaro iyo haween ugu horeen gudoomiyaha shirkadda Xaluk Ismaay Group Cabdullaahi Sheekh ayaa ka warbixiyay aasaaska shirkadda iyo marxaladaha ay soo martay ee runtii shirkadda Xaluk Ismaay waxa la aasaasay 1991 bishii 10aad 12keedii ee 1991 bishii 10aad 12keedii ayaa la aasaasay ee shirkadda in badan bay soo shaqeysay waxay soo gaartay kulli horumar kala duwan ee tadawur horumar badan soo sameysay ee maanta waxaan taagnaa insha Allah meel aad iyo aad u qurux badan runtii waxa sababay ma aheyn in xoog iyo xeelad ama farsamo aan nagaan wada laakiin wax qadar bay ku socotay qadar rabbi wax wali waxay ku dhaqaaqaan qadarta rabbiga insha Allah ilaa baa noo suuro galay maanta ee fafaalaha ama fakarka ka muuqanaya insha Allah inuu noo suurto galay hadii aan lidmo ee 1991 ama 1991 waxaan ku bilownay meel yar oo kooban oo 3 mitir ah maanta iyo maalmihii kale oo ka sii horeeyay waxay roo muuqanaysaa in ay la gaaray horumar aad iyo aad u qiimo badan ee runtii shirkadaha markay la aasaasay ee waxay ka soo bilaawday meel aad iyo aad u koo yar ee waxaana u qurux badan shirkada ka soo bilaawatay ee jeebka iyo maskaxiyan wax ka soo meel yar ka soo bilaawday ayaa waxa suurta gashay akhriitaanka ee noqoto mid aad iyo aad u qiimo badan ee shirkada Xaluk Ismaay waxay saaxiib gaar la tahay dhamaan bulshada qaybeed kala duwan khaasatan dadka ee danyarta ah ayaa aad iyo aad ugu xiran tahay iyo bulshada qaybeed kala duwan ee noqon lahaayeen caafimaadka waxbarashada isboortiga ayaa aad iyo aad ugu dhowdahay insha Allah ee mar wali waa sheegaa hawshaasi in saddexda qaybood aan aad iyo aad ugu dhownay laakiin kama marna in dadka hoose ama maartay waxba aan marka gacanta ku hayn in ay saaxib gaar noqoto insha Allah qaar ka mid ah ganacsatada culimada isimada haweenka iyo dhalinyaradii ka qayb galay xalfada ayaa soo dhaweeyay xaruntan cusub waxa kale oo iyana farxad labaad ah inay meelna u rareen wadanka magaaladii gudaheedii ay isbeddelo joogto ah ku sameeyaan ilaa halkan oo galabta inuu isugu nimaayo ay tahay Starbucks meel la yiraahdo iyo dhulkan Kentucky oo digaagga lagu cuno iyo meelaha standardka oo caalamiga ah ayaan markhaanti ka ahayn inay shabaxdo Allaha barakeeyaan leenahay Xaluk Ismaay Group-ka Xaluk Ismaay waxaan maleynayaa barnaamijkii shanaad intaas horta haddii kolba wax weeye ganacsatada dhammaanteed haddii waxaan leenahay sidaas oo kale to waa in la sameeyaa wixii maaragtay macquul ah insha Allah halka waxa isugu nimay Xaluk Ismaay maanta oo dhowr hore oo goor hore loo ducayay maanta tii u dambeysay way Allah idii barakeeyo meeshii lagu rayo Allah ka dhigo maasha Allah tabaaraka Allah aad carabka loogu badin laakiin waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah ilaahay mabruuk ha ugu dhigo ducadu waa yareed Allah u barakeeyo Cabdullaahi saaxiibkay way mar sidaad wax u wadeen oo wanaagsanayd inaad ka sii laban laabtaan oo ka sii tayaysiisaan maaha insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay dib u dhac iyo gaab isku iman waan soo dhaweynaynaa meeshaan aadka u quruxda badan waa nin aad u dadaal badan u hal abuur badan waxyaabaha ma aragtay uu sameeyana ay aad u nafci badan yihiin waxaan u mahad celinayaa shaqsiga fikraddan lahaa ganacsi fikraddeeda iyo hal abuurkeeda lahaa Cabdullaahi Sheekh oo runtii mar walba dalka ku soo siyaadiya hal abuuro fursad u ah dhalinyarada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed Xaluk Ismaay saddex mitir ka bilaabatay baali maantana buldaan oo dhan bay ku fiday ilaahay ha barakeeyaan leena ugu dambeyn taliyaha howlgalinta gobolka Bari gaashaan la sare Yuusuf Cabdi Cartan iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Aidid Jaamac ayaa hadalo kooban ka jeediyay munaasabadda waxaan rabnaa insha Allah hadii ilaahmo amni haddaan la helin de waxa weeye meel qurux badan la helmayo meel wanaagsan la helmayo muhiimadda koowaad waa amniga weeye baada Xaluk Ismaay runtii annagu waxaan ugu leedahay dadnaha ganacsatada
magac fiican oo sharaf leh waxayna ka qayb qaadan horumarkasta dalka ka jira. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC Boosaaso. Xaflad sagootin ah ayaa waxaa loo sameeyey arday wax ku baratay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Dhuudo. Sida warbixinta soo socota ay ku faahfaahinayso wariyaha nooga soo warrama Karkaar Xabiib Ladan. Munaasabadan oo lagu qabtay deegaanka taariikhiga ee Dhuudo ayaa isugu jiray laba qaybood oo kala ah qalinjabinta ardayda dugsiga sare ee Dhuudo oo ah dufcadii labaad ee ka qalin badalata dugsigaasi iyo dufcadii tobanaad ee ka qalinjabisay dugsiga dhexe ee Dhuudo. Tirada ardayda ee ka qalinjabisay dugsiga sare iyo midka dhexe ayaana gaarayay 22 arday. Munaasabada oo heerkeedu sareysay waxaa lagu qurxiyey agabka hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Munaasabada ay ku qalinjabinayeen ardayda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Bayla, duqa deegaanka Dhuudo, guddiga iskuulka, maamulkii macalimiin, arday, waalidiin, aqoonyahanno haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Dhuudo, Cabdirasaaq Cabdi Maxamed Catoosh, ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeedada xafladda. Maanta waa maalin weyn, waa maalin guul ay u soo hoyatay dadka ku nool magaalada Dhuudo, maxaa yeelay waxay meeshan u joogaan inay ka qayb galaan sagootiyaan ardada dhiganaysay dugsiga sare ee fasalka 12aad iyo ardada dhigata fasalka 8aad oo dafcadii 10aad iyo foonfoorka dafcadii 2aad. Taas guul bay noo tahay. Waa sanadkii 2aad oo xafladan aan qabsanno. Iskoolkan markaan taariikhdiisa dib ugu noqdo, iskoolka Dhuudo waxaa la aasaasay sida la socotaanba 2004-tii, intii ka horreysay dowladdii kacaanka markay dhacday ilaa 2004-tii intii u dhaxaysay iskool Dhuudo ma lahayn. Ardayda qalin badalatay ayaa xafladda ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsiga Dhuudo. Tusaaleynta hadalkiyo, tixaha iyo maasadu hadba waxay tibaaxaan ama ay tusmeeyaan halka loo tukubayo. Maasadu tagaysee waxaan uga socdaataa ruux antaa loo dhigin, aan tacliinta lagu habin, loo toojin dhuumaha, lagu taxay duruusaha, miyuu tigsan karayaa halkii kheyrkii u tegay? Wabacda taxiyatin lasaadaatin lawfiyaa waastaqaa'i lacisaa'i waduyuufu lkiraam. قمم الفلاع وتاجنا أخلاقنا نسعي إلى دلب العلوم وفهمها أرضي هاي علمي قوة افتنا هذا ما هاقا برنوا ودات في الكاكات كاتاي جلتلمان ليديس تيجريس فارنتيس اندكيشريس عن اسبكتريس قراج تويتريس أوديس دا وحا فرحاد وين نوعه إنان ما انتقب صنوح حفلت دا قلن بدلش هذا فصل هذا siddeedaad iyo fasalka 12aad. Gudoomiyaha deegaanka Dhuudo Saciid Xaaji Yuusuf iyo waalidiinta ardayda iyo aqoonyahanada ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyay dugsiga Dhuudo, ardaydana u diray hambalyo ku aadan maalintoodan xafladda. Waxaan ugu faraxsanahay xaqiiqdii xafladda tan qiimaha badan oo habaysan sida loo agaasimay waynu agaasimaynay baan aad ugu faraxsanahay. Ka koowaad waxaan duco iyo hambalyo u dirayaa ardayda qalinjabinaysa ama qalin bedelanaysa aan dhaho, qaybtoodna ka qalin bedelanayso dugsiga dhexe ee u qalin bedelanayso dugsiga sare, qaybtoodna ka qalin bedelanayso dugsiga sare ee u qalin bedelanayso jaamacadda. Waxaan duco iyo hambalyo u dirayaa ardaydan quruxda badan ee hortayda fadhida, kuwaasoo gaaray yoolal ka mid ah waxbarashadu qaybaha ay leedahay. Iskoolka Dhuudo taariikh adag buu soo maray. Markii la bilaabayay dee 200 baa lagu bilaabay oo maamulaha inoo sheegay, laakiin maalinta la bilaabayay aragtida maanta taalla ma oolayn. Waxaan u hambalyeynayaa xafladdan quruxda badan oo in galabta isugu nimo ka dhacday magaalada Dhuudo dadkii ka soo shaqeeyay waxbarashada iyo in la sii takiidiyo. Nasiib baan u yeelanay nin walbiba inaynu xaflad ku qabsanno magaaladeenna. Ismaan Yuusuf Cali Xaaji, iskuduwaha wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Karkaar, iyo Yuusuf Maxamed Waaberi, gudoomiyaha waxbarashada degmada Bayla, ayaa gunaanidka hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda. Xafladdan quruxda badan ay galabta halkan, waxaan u mahadcelinaynaa intii ka soo shaqaysay, ku dhafartay, juhdiga gelisay. Waxaan leenahay Allah idinka ajirsiiyo. Tan labaad, markaan wax yar dib u milicsado, waqtigii halkan la bilaabayay la lahaa dugsi sare laga hadlayay, waxaan dad badan ilaahay waxaad ka hadlaysaan waa riyo. Waxaa farxad ii ah inaan kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan.
aad baan ugu hanweynahay inaan maanta qayb ka noqdo xafladdan quruxda badan sida sharafta leh loo soo agaasimay. Waxaan uga mahadcelinayaa dadkii soo agaasimay, tiimkii soo agaasimay, guddigii soo agaasimay iyo guddigii farsamo iyo dadkii ka soo shaqeeyayba waa uga mahadcelinayaa. ugu dambeyntii waxaa maamulka macalimiinta ardayda iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta lagu doonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino ay mutaysteen. xabiibaladan warbaahinta s b c magaalada qardho. maamulka macadka shaafi ayaa xaflad qalinjabin ah waxa ugu qabtay magaalada dhahar arday ka qalinjabisay macadkaasi. wariyahayaga maxamed faarax ayaa waxa uu warbixintaasi nooga soo diray magaalada dhahar ee gobolka haylan. waxaa habeenkii xalay ahaa macadka culumta caafimaadka ee shaafi qaybtiisa degmada dhahar ka qalin bedeshay arday tiradoodu gaaraysa 23 arday. haddaba xafladdan oo ahayd mid si heerkeedu sarreeyo loo soo agaasimay waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada dhahar, bahda caafimaadka, maamulaha guud ee macadka shaafi iyo maamulayaal ka socday xarumaha kala duwan ee macadka. haddaba munaasibaddan ugu horreyn waxaa daafuray maamulaha macadka shaafi qaybtiisa degmada dhahar, intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dameeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay munaasibaddan. macadka shaafi health sciences haddaan insha allahu taala idinka yarbixiyo insha allahu tacaala caawa waxaa shaata ka qalan jabinaya arday tiradoodu tahay 23 oo laba dufcadood kala ah. dufcadooda koowaad waxaa loo yaqaan waa qaybta diploomada oo waa nutrition oo waa 9 arday weeyaan, waa 8 wiil, waa 8 gabdhood iyo hal wiil. sidoo kale shaata waxaa qalan jabinaya arday dhan 13 qaybta asuna nursinka oo shaata iyaguna caawa halkan shaata ka qalin bedelinaya ama ka qalan jabinaya. waa runtii waa tiro aad u badan markii loo fiiriyo tirada maanta qalan jabinaysa. waanu jecleen intaa in ka badan insha allahu taala inuu maanta qalin jabiyaan, laakiin intaa iyo in ka badan insha allahu taala waa rajeyn doonaa inuu maanta soo saaro. waxaan u hambalyeynayaa ardayda sharafta leh oo runtii lagu soo tabacay waqtiga dheerna u soo dabar adeegay ee maanta halkan soo gaaro. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. marka labaad waxaan u mahadcelinayaa macalimiintii dadaalka faraha badan ku bixiyey ee maanta ardayda halkan soo gaarsiiyey, ay ugu horreeyo maamuluhu Mukhtaar iyo macalimiinta kale qiimaha badan runtii dowrka weyn ka soo cayaaray kaalinta inay maanta ardayda halkaas soo istaagaan. marka waxa weeye koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardaydii waxa weeye muddada soo carbinaysay waddada waxbarashada lagu soo carbinayay, kuwaasoo maanta dhammaystay labada heer ee kala duwan ee caafimaadka certificate iyo diploma. mar labaad waxaan rabaa insha allah inaan falxoog yar ka bixinno macadka shaafi oo xaruntiisa weyn ee ku taallo magaalada Garoowe, xogtiisa inaan hiseeyo. macadka shaafi guud ahaan horti waxaa la aasaasay 2018 aasaaska goobta laga soo tago qaybta Garoowe. hadda waxaa dhigata arday gaaraysa 143 arday oo diploom ah iyo 56 arday oo auxiliary nursing ah. sidoo kale waxaa jira barnaamijyo gaagaaban oo luuqadaha iyo tababarada iyaguna tiro arday ah oo kala duwan ay dhigtaan. ardayda waxbarashada guud ahaan ku dhigata furiiga ah ee macadka Garoowe, qaybta Garoowe waxa weeye waa 54 arday, kuwaasoo iskugu jira midwifery, nursing iyo auxiliary nursing iyo pharmacology. salaan kadib ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee waqtiga tirada badan, juhdiga iyo dadaalka dheer iyaga iyo waalidiintoodba soo geliyay caawa inay soo gaaraan xafladoodii qalinjabinta oo ah habeen annaga bahda shaafi guud ahaan aad noogu weyn. marka koowaad waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. waxbarashadu ay ma dhammaato, maanta waxaad joogtaan auxiliary qolyaha ah haddaan la hadlo bilow baa joogtaan inaad waxbarashada sii wadaan. diploom buu leeyahay, batch buu leeyahay, master buu leeyahay, PhD buu leeyahay, takhasusaad buu leeyahay. ardayda diploomka dhammaysay iyagana sidaasi la mid a waxbarashadu ma dhammaato. inta noloshaada aad nooshahay inaad waxbarashadaada aa mar kasta kor u qaado. macalimiinteena iyo maamulkeena sare, macalimiinteena mahad baanu celinayaa, macalimiin heegan oo aan habsaan lahayn. mar walba allah subxaanahu watacaala waa mahad iska leh. marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan faamilkayga, ay ugu horreysa hooyaday aamine cali ibraahim boqore oo iisoo muujisay dadaal dheer hayaankayga waxbarashona igu soo garab istaagtay. waxaan leeyahay hooyo jasaakum allahu khayran wajasaa. intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhowr goor horena u mahad celiyey maamule marna
oo isaguna dadaal dheer noo muujiyey wax badanna nagu soo garab istaagay sidaan heerkan maanta u istaagi lahayn. Teacher Mukhtar. Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta ama caawa halkan ku qalin jibisay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Waxa aan kale oo aan u hambalyeynayaa macallimiintii inta in muddo ah u soo dhabar adeegaysay ee ku bixinaysay inay maanta halkaa ay soo gaaraan juhdigooda iyo dadaalkooda ku bixinayay. Marka labaad waa u hambalyeynayaa iyagana waxaan leeyahay jasaakallah. Waxaan doonayaa inaan ardayda waxay kula dardaarmo. Arday maanta waxaa soo gaarteen meel waxa weeyaan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa barateen waxyaabaha la barto mid ka mid ah kuwooda ugu wanaagsan oo ah caafimaadka. Caafimaadku waxa weeyaan waa qof hadii hadduusan caafimaad waxba ka garanayn dhibaatooyin badan baa soo wajaha. Laakiin hadduu caafimaadkii barto oo aqoonti sare yahay wax badan buu waxa noloshiisa ku dabakhaa oo waxa weeyaan kaga gudbaa. Maxamed Faarax Xawaari SBC Dahar. Maka Cabdulle Axmed oo ah hooyo xanuunsan ayaa waxa ay shacbiweynaha Soomaaliyeed ka dalbatay in la caawiyo. Mawlid Kooshin ayaa warkaasi degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal nooga soo diray. Allaha caafiya degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ku xanuunsan Maka Cabdulle Axmed oo xanuunka neerfaha lagu sheegay sida ay u cadeeyeen dhakhaatiirtii la geeyay. Maka ayaan hadli karin saameynta xanuunka uu ku yeeshay, mararka qaarkoodna way dhacdaa, iyadoona in muddo xanuunsaneed. Faadume Maxamed Macalin oo ka warbixisay xaaladda Mako ayaa ummadda muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ka codsatay in lasoo caawiyo. Walaale, soo caawi Maka Cabdulle Axmed sida Alla uu ku caawiyo. Meeshaan waxay u soo booqday TV-ga SBC oo caawimaadda iyo dadka danyarta iyo dadka dhibaataysan iyo agoonta u shaqeeya. Gabar waxaan ahay gabar cuuriyaan haysata, gabadhaas waa iga xanuunsanaysaa, waa cuuriyaan, waa lugo la'dahay, waa gacmo la'dahay, tanaa iyaga fadhida garabkaygay fadhidaa. Waxaan ku daweeyay ma haysto, wax aan siisto ma haysto, carruur agoona waan hayaa, gabadha cuuriyaankana waan hayaa. Wax alaala waxaan siina ma haya, labada lugood kama kici karto, anaa u mayraya, anaa u qubaynaya, anaa u hagaajinaya, anigu lug baan ka jabanahay. Marka hooyo danyar baan ahay. Marka gabadhaas bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan doonayaa gabadhaas iga xanuunsanaysa waxaan ku daweeyay ma haysto, waxaan dhaqtar ku geeyay ma haysto, waxaan ku quraan saarto ma haysto, inaad Ilaahay dartii ii soo caawisaan baan doonayaa. Dar Ilaahay, Ilaahay dartii lagu jilaal kariim inaa ii soo caawisaan ayaa idinka codsanayaa. Muslimiinta iyo saaxiibinta Sooman inay gabadhaas iga bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan doonayaa bisha barakeysan ee Ramadaan inaa idin soo duceyno, gabadhaasna idin soo daaweysaan, agoontaasna idin garab qabataan ayaa idinka doonayaa, idinka codsanayaa. Hunkeeda waxa weeyaan labada lugood iyo labada gacmood weeyaan waa faalig weeyaan, faalig weeyaan. Halkan loogama qaban karaa layiri adoo dibadda la taga mooyaane, meel kastaan geeyay dhaqtar waan geeyay, si kasta waan yeelay, haddana waan wax beelo masha. Markii hore anaa shaqaysanay, hadda ma shaqaysan karo. Walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaan u baaqayaa gabadhaas waxaan ku qaato oon meelaha ku geysto, oon dhaqtar ku geysto inay isiiyaan ayaan u baaqayaa. Way dar Ilaahay ii caawiyaan. Hooyo dan yar baan ahay oo dhibaataysan, dadkeedina dhammaaday, intaasaan haysan reer dadkeenoo dhan intaanan ka arnay. Waxaan degannahay qaxoontiga oo Buurtinle kaamuwan kaamka la dhahayaan degannahay. SBC oo ii yimid anaa ku cabaaday way ii yimaadeen, way soo booqdeen maasha allah. Waxay doonayaan inay caawiyaan, ay iga caawiyaan, ay ummaddaas ii bandhigaan, ay ummaddaas ii gargaarto ayaan ka codsanayaa. Marka laygala soo xiriirayo waa 4-5-7-34. Marka laga soo xiriiri doono 4-5-7-34. Uu leeyahay Faadume Maxamed Macalin ayaa ku qoran, Faadume Maxamed Macalin Ibraahim baa ku qoran. Waxaan u duceynayaa SBC-da iyo Mawlid Sheekh Mawlid oo inta iigu yimid oo caawinaya asagana. Waxaan u hayana ma jirin, laakiin dar Ilaahay ayuu halkan iigu soo booqdo, waan ku calaacalay halkan uu iigu yimid markaan ku cabaaday, anaa ku caawinaya hooyo iigu yiri. Ilaahay khayr ha siiye. Waan u duceynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan Ilaahay ajir iyo xasanaad uu siiyo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, Mudanayaal iyo Marweyn, waa naga intaas.